kabaha ugu qadiimisan Yurub oo la soo helay intaan u gudagelin muuqaalkan haddii ay tahay markii kugu horeysaad ma soo booqato fadlan nagu soo biir mahadsanid saynis yahanada ayaa soo saaray ama soo helay kabaha ugu qadiimisan ee Yurub kuwaasi oo laga sameeyay caws waxaana loo maleynayaa in ay jiraan 6,000 oo sano waxay kamid ahaayeen waxyaabo laga helay godka Fiidmeerta oo ku yaala dalka Spain kadib markii koox macdan qodayaal ah ay biliqaysteen godkaasi oo ay ka baxsadeen waxyaabo badan waxaa daraasad cusub lagu falanqeeyay kabahan cusub oo la helay qarnigii 19aad heerkulka godkan oo qabow ahaa ayaa gacan ka geysatay in aysan kabahani dhamaanin cilmi baarayaasha ayaa sidoo kale soo bandhigay dambiilo iyo qalab kale oo ay ka soo saareen ama ay ka soo heleen godkaasi qaar kamid ah agabyada kale ee laga soo helay godkaasi ayaa halkaasi yaalay in ka badan 9,000 oo sano haddaba daawade adiguma waxay kula tahay in kabahan qof bilaadan uu xiran karo iyo in kale bal aragtidaada dhanka commentiga noogu reeb mahadsanid